كان لي يا يشانك فيصل عبد البطل وصارنا قاري أمبلاس مركو قاري قا أمبلاس تا وصارنا هنا نوتني أوج ملكه رئيس إلى لوا متر ودنك دوديت كحتى وحا إن سوق بشدي سمركو جوه رئيس قعدت سوق بتي نين كان وها نين كي حبض الوقت كقطع لكم بتي إن باور كي كل ميت أرض دراو الكينو قاري نيكو صارنا وأمبلاس هل سودل لبا قاريو إن قواردا يرقب على ذا gaari bici ka baad horta ay ka yimaadeen anaga waxaanu hayna shan gaari markaan doodisa ugu leexanay een waxa jirtay gaariga biciga uu barxad wadada ugu nadaafay labadii qabaalna waxaan ku yiriinay afarta gaari kale gaariga ayaga oo ugu dambeeyay markaa waxaan nasiib iyo deey magaraasa ku helnay inuu gaariga aan jirinku u saarna ninka aan jirku ee Faisal Cabdi Bootan gaariga uu seegna saarna baan isku soo beeganay darawalkay uu gaariga waa ku yiriiday ilaa muddo 7 daqiiqo gaarisa markaan ku yiriinay gaariga istaag waayay wuxuu sameeyay uu ku hor jaray gaariga turisku ku dhuftay een ambulance halkii bay ku dantay waan taashiir baan ku dhufanay waan soo deganay gaariga aanu nimid anaga darawalka gaandhiga anaga shotkayga dhamaystiran nuqteedaas oo dhamaystiran baan nimid kugu soo reeyay anigu waa xabad baan ku jiiday halka meel gaar ah fariisinay ninka xogtiisa horey baan u haynay si uu darawalku ba sheegay oo xogtiisa horaan loo soo gudbiyay een kabaad markaas uu yiri een anoo doonayaa inaan aftina ku dhamaystiro baan ninkaas garabkayga taagan baa iga qabteen iyo qayb uu nuqta kamida ayuu ninkaas waa nin sarkaala waxaan doonayaa dhamaan dadkii 300 kun oo qof maatada ahayd uu quxiyay waxyeelada uu geystay madaficda hoobiyaha lahayd iyo carruurtu uu leeyay ha laga jaro si maxkamad heer caalami ah u marno una tusno dadweynaha qaabka inuu la dhaqaamilnay magaraasa maxaabiista ayuu arkaan aanu qabanno si maxbuus ahaana madaxtooyada iyo madaxweynaha u geyn dhammaan unugtayadu sidii bay isku afgaratay waan soo saarnay isaga iyo nin kale oo taliyas guuta oo haddaba la xidhan maxamed liyaado labadan nin mujrimiinta waan soo qaadnay waxaanu sinni ciidankuna hawlgalka way ku guuleystay garaadada iyadoo markaa guumeys hadal ka jeedinaya baan sinni ma ku wareejisaan markay aan u nimidna dadkii baa jaamkii iyo wixii markay maqleen dad Faisal Cabdi Bootan waa lahaya bay nagu soo ururay kabacdi waxaan la yidhi kaloos baxa meel gaar u madaxtooyada geeya madaxtooyadii baan u geynay waxaa kaloo na sii garabsiiyay taliya garle taliya Cabdiqaan Axmed Raaxo iyo taliya Axmed Cabdi Raaxo iyo Aflowba labada taliye iyo ciidankooda oo guulwada liyaado dhammaanta iyaguna halka way ku mahadsan yihiin waxayna la geeyeen madaxtooyadii madaxweyne ku xigeenka SSC Khatumo madaxtooyadii markaan u geynay waanu ku haynay anaga ciidankaasiba markii adigu baa waxaan ku wareejinay taliyaha qaybta booliska taliya gowrac iyo maayarka iyo adigu dowladdii baan nagala wareegtay insha allah iyadoo harjinayna muuqaalka soo geliso muuqaal bay duubtay markaan halka aan ku wareejinay madaxtooyada ay nagala wareegeen dowladdu waxay geysay meesha lagu talagalay munaasib ku ahayd saldhigii halkii baa lagu soo xira ninkaasina maxkamad bay la leeyahay gudbinaya sharci ah midka iska socon saxab waad ka haysaa Faisal Cabdi Bootan oo gaariga saareen iska maana socon anaga maxaabiisti waan horay u qabanay baa xogta noo soo gudbisay inuu ninkii Faisal mujrimka ah soo socdo sida la jeed baa anaga oog marayna markuu yiri garaad dib u soo laabto ciidanka dib u la soo celiyo waxaan hadda ku soconaa waxaan weeri waxaan u gudbinaa wax qadaro marka seena u gudbin dib ugu soo laabta guumeysimaada marka anagu guumeysimaada leeyahay ninka xogtaan helay baan u deganay dhoodi oo ninka ka hortagnay laakiin xogtaas waan hayn السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعد عبد الغني محمود سوسلاء إن هلك وحنا نقول مهل إلنا يا تليا هي جا تليا أحمد عبد الله حط تليا قال يا تليا كحجينك أفلو إن وحنا كلهم مهل إلنا يا إن ونقطة أيضا ودمانت يا هن ونقطة جارجة سنين يا خي كلهم نجم غنبة ونين يلا بقى sida Cabdi Raxmaan Suwaal oo kale waxa aan cadeynaynaa ninka leeyahay Jannak Faisal Cabdi Bootan uu saarnaa gaari ambulance ah markuu gaariga ambulance taa uu saarnaa inaan ugu tagnay oog meel ka horeysa ilaa 2 mitir waxa soo qabashadii markii ugu horeysay gacanta soo qabtay ninkan oo ahaa ninkii xabadda lagu tagay taa la qaftay
garatay somaha ee sidoo kale ninkii intaan ninkii jiidinayna ninkii sheegay inuu Faisal Cabdi Bootan ahaa nafkiisa ka hayo waa ninkan isna garabkiisa taagan meel caliyeeyay ninkan caliyeeyay ninkan sidoo kale maxmuuska markaan qabannay waxa kale la socday maxmuus oo kale oo isaguna ahaa sakaal bismillaahir rahmaanir rahiim waxa xasaasiga ah fatoomaa madada madaxda xasaasiga ah guddiga dadka gaariga lagu soo saaray Cabdi Bootan sanadkan oo inta gaariga saarnay sidoo kale waxa ka baxay goobta saraakiishii gaamidii oo kamid yahay wasaarayo ana Cabdi Raaxo Gabdi taliye xigeenka isna Cabdi Raaxo Cabdi Ilaah Xajdeed akhlo baawayay dhiixaan ka dhacay umad iyo dadka oo ogaayeen dagaalku xilli arsay iyo buurmay wala sala lacayo waxa la isla sameeyay inaan hor oo hadka wala iskala baxay waan eryanay waan eryanay adigu aqirtaankii waxa eryanay ku guuleysanay naqadno gaaligiisa uu ahaay hadda waan gacanta u tahay gaaligiisa ka soo leeyahay ba gaariga baasas sidoo kale wixii isaga gaariga markaa kala saarnaa dhowrin iyaguna waa la xadan yihiin sidoo kale ha dhowrin oo saraakiil iyaguna waa xadan yihiin ninkana waxa weeye gaariga ninkana waa rashooshi gaariga halkaan waxaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidankii uu gaaminaysay magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan waxaan ku wareejinayaa iyadoo nabad gelyo la amaa dhaqanay wax sida sharciga aan la jeemay waxa dadku waxa ku soo hadda sida nabad gelyo waxaan ku wareejinayaa waayirki kanjana taliye qayb sir heliska kala gowra waa sibu xisbkan ku wareejinayaa waa tiriyo qofkan waxa la Faisal Cabdi Bootan oo ahaa taliye qaybta 12aad ee ciidanka Soomaaliland ahaana taliyihii ciidanka hoggaaminayay agaa hoggaaminta waxaan ka gelay wareegyada soo qabtay saraakiisha soo qabtay waxaan markii hore qiin u hadnay saraakiisha sida quruxda badan ay u soo sameeyeen gacanta maamulka maanta raggaa marka la qabto tiradu way ka wareegtay saraakiisha qabtay iyagoo jananay nabadgeliyay bixiyay soo badbaadiyay gacanta maamulka soo sameeyay waxay muujiyeen dowladnimay muujiyeen waan u mahadnaqayaa boqolkiiba ilaahay subxaanahu wa ta'aala inna aqbalta ya qul rabbana ka alhamdulillahi rabbil alamin marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dagaal baad cishan ila aqbalta bisha dagaal xoog leh buu anaga oo bishii sana laga soo qabtay ragii dhalinyarada ahaa ee ciidanka ahaa ee intay la soo qabteen sida wanaagsan ee degan ee gobnimada leh ee taxaddar kale wala macaamula waxaan kale u mahadcelinayaa waxa aan sheegayaa waxa kamid ah ninka odayga ee la ilaahdo aflo la ilaahdo waxa kamid ah Cabdi Raxmaan Raamaale oo ninkii ugu dhawaa ahaa waxa kamid ah ninkii labadeena ninka odayga ayaa kamid ahaa waa xaqiiqo
markaa sidoo kale waxa halkan nala jooga jalalkii guud ee ciidanka Soomaaliya markaa waxaan dhamaantood waxaan yirtiinaa guriga.